maruuruda axmed yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan ku habdirsada xisbiga talada somaliland u yegmantahay kulmiye ee waxay si adag u dhaliishay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne silaayo xilligana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani iyadoona ku eedeysay inay yihiin kuwii dhaliyey caqabadaha ilaa hadda hortaagan xukuumadda iyo shacbiga ee zamanaantana laga soo kaban la'yahay una habbooneyn xilligan inay ku galaan olole xisbigoodu waxaan leenahay maanta ninka cararay ee xisbiga wadani anigu waxaan ku leeyahay asxaab badan waa xisbi qaran waa xisbi aan jecelahay waana xisbi ahaa u shaqaynayay markii hore qaranka oo xisbi mucaarad ahaa laakiin xisbigii wadani wuxuu jabay oo uu ba'ay markii ay ku wiishalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa kala shaalo galay jidka boorama iyo u dhexeeya hargeysa galay ee wax ku laayay kuwii warshadaha qaatay oo cabdirasaaq ka mid yahay kuwii dekedaha wareejiyey eena biixi yoonisiya ay ka mid yihiin xirsi ee u sahan tagay dekeda berbera kuwii mooshinka quudanayay oo dhan xildhibaanada maanta fadhiya xisbiga wadani nin aan mooshin quudan haddii aan ilaahay ka yaaba maxamed faarax qabaluun baa ku jira ragga waa la isgaranayaa ay tageen wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey waryaa baabiiyey idinkaa baabiiyey dee ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay yaa xasuuqay war idinkaa ay wadani ow idin soo galeen kuwii soomaali weyn ahaa ee 25 sannadood jiritaanka somalilan xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan wadani dhexdiisa war idinka ayaa kuwii dekeda wareejiyey kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay inankii u dalbaday ciidamada ee dhallinyarada halkaa ku leeyay waa xirsi wadani buu fadhiyaa war kuwii leynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobollada wadani bay fadhiyaan war kuwii wax walba sameeyey wadani bay fadhiyaan cabdiraxmaan waxaan leeyahay annaga oo deegaan ka soo wada jeedna guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel waxaan leeyahay cabdiraxmaano markaad kuwa walaal soo xeraysatay guddoomiye musharax ma waxaad ku leedahay waad mahadsantiin wixii aad somalilan ka kharibteen anna waxaan wanaajiyo dooni maaye kaalaya halkan aynu dib wax u kharibnay ma sidaasa adigoo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaala mid ahayn laakiinse aadba aad saameyn siyaasad ku yeelatay somalilan oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aa guudkaaga wax lagu kala qaadanayay oo aad waxba ka shifayn adiguba taada haddii aanu la qiba kari lahayn ma haddaad noo soo kaxaysatay raggii aan diiradda ku haynay oo aad tiri isbeddel bay waddanka ku keenayaan rooda axmed yaasiin oo sii wadatay hadalkeeda ayaa ugu baaqday shacbiga ku dhaqan gobolka saaxil iyo daayarta somalilan in xilligan aan haba yaraatee aanay uga bannaanin xisbiga mucaaradka wadani haddii uu ku soo baxo hogaaminta talada dalka boosas iyo sidoo kale mansabyo ay ka helaan iyadoona tilmaamtay waa sidii hadalkeeda u dhigtay in gudaan xilalka xisbigaasi ay usii qoondaysan yihiin siyaasiyiin hore loogu tijaabiyay siyaasadda somalilan tiraan waxaanu dirayaa ummadda reer somalilan fariin waxa aan leeyahay aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey wadani bay isugu biyo shubteen muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan wasiirada mustaqbalka ee uu wado ciro waa la garanaya waa kuwii shalay kuwa muuse laakiin lama garanaya bulshada reer somalilan bay kasoo dhex bixi doonaa waxay sidoo kale taxday caqabada ay tilmaamtay inay muddo dheer taagnaayeen markaana mucaaradnimo keligeed ku kariyeysatay gobolka saaxil waxaanay sifaysay xilligan waxaa ku kalifay in halkii loo tuhmay inay dhaliyeen caqabadahaasi ay ku biirto rag iyo dumarba waxaan leeyahay saaxil anaa mucaaradka ahaa waatii agtayda qof soo fadhiista laydinka waayey waatii telefishinada keligay layga bartay ee lalahaa dadkii kala maye waryaalaheen maxaa shalay ugu hiilin weydeen reer saaxil maxay shalay maanta ragga hadlaya ee le saaxil baa la baabiiyey oo waxaa la moodayaa ciise muuse keliya inay leeyihiin maxay shalay ismaaciil iyo abiib uga hadli waayeen haddii ay yihiin ragga maanta cidda saaxil ka soo jeeda ay sheeganayaan miyay xidhnaayeen maanta mucaaradaya waa nin dan khaasi ay ka burburtay waa nin
isaga gurigiisa wax khaasi ay ka xumaadeen waa isii dhaqaalaha waa isii caynkan war waa salkaan ku fadhinay war ka daaya waa la diiday nin walba markuu ka muraadsaday ama muraadkiisii ka waayay ayuu wadan isku shubay waxaan leenahay xisbiga kulmiye aniga caashiq iimahayo ma jecli laakiinse waxaan u imi inaan taageero musharaxa muuse biixi cabdi waxaan ku taageerayaa ragga ka soo horjeeda ra qaranka u hiilinaya maaha waa qaar iyaga isaga xaasidnimadiisa u galay gurnaanidkii waxay hambalyo u dirtay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gaar ahaana wasiirka waxbarashada xabkii hanaankae u kala haadiyeen ardaydii imtixaanka u fadhiisatay ee sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee somalilan rooda axmed yaasiin ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabatay xisbiga cadaalada ee dareelka ucid kana mid ahaa siyaasiyiintii tiirdhexaad u ahaa dhanka mucaaridada somalilan ee gobolka saaxil xilligana ka mid ah siyaasiyiinta u bambaxay inay dhisaan musharax mujaahid muuse biixi cabdi oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada geysa